masaajidka qofka ku xidhan ee ku taxan wuxuu noqdaa jaliisul malaa'ika qof mar walba malaa'ikta la fadhiyo buu noqonayaa laana majliskan imika aan fadhina waxa uu nabigu noo sheegay malaa'iktu inay la fadhiisanayso inna lillahi sayyara ba nabigu inna lillahi malaa'ikatan sayyara ilaahay waxa uu leeyahay malaa'ik arlada dusheeda ayay socdaan yaltimisuuna majaalis adh-dhikri majaalista ilaahay lagu xusayo ayay raadiyaan malag malaa'ikta kamida markuu arko wuxuu leeyahay halummu ila haajaatikum malaa'ikti kale ayuu ku leeyahay muraadkada arlada u timaadeen aad kala haydeen aniga arko la kulme kaalaya buu leeyahay dadna malaa'iktu markaas garbahooga ayay saaraan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa samada adduunyada ayay buuxinayaan majliska markay ka noqdaan ilaahay jalla wa ala dhinaciisa u noqdaan ilaahay ku odhanaya maanta maxaad la kulanteen oo maxaad ku urursanaydeen waxay odhanayaan addoommahaaga kamida ayaan la kulannay adigay ku weynaynayeen adigay ku ammaanayeen adigay ku nasahayeen adigay kugu mahadinayeen markaasuu ilaahay may arkeen aniga kumay arkin hadday arki lahaayeen bal ka warrama baa ilaahay yidhaahdaa markaasuu leeyahay malagii hadday kuwa ku arki lahaayeen ayakoo adiga aanan ku arkin bayba ku ammaanayeen oo kugu mahadinayeen oo ku weynaynayeen hadday adiga ku arki lahaayeen sida hadda ay ku ammaanayeen ee ku xusayeen si ka sii ziyaadsan bay ku hadal hayn lahaayeen markaasuu ilaahay yidhaahdaa maxay weydiisanayaan bal ii sheega markaasuu yidhaahdaa malagii jannaday ku weydiisanayaan oo jannadeeda may arkeen may arkin hadday jannada arki lahaayeen bal ka warrama siday hadda jannada ku weydiisanayaan si ka daran ayay jannada ku weydiisan lahaayeen markaasaa ilaahay yidhaahdaa maxay iga magan gelayeen naarta oo naartayda may arkeen maya hadday arki lahaayeen bal ka warrama hadday arki lahaayeen sida hadda ay naarta kaaga magan galayaan si ka sii daran bay kaaga sii magan geli lahaayeen marka u dambaysa ilaahay malaa'ikta wuxuu ku yiraahdaa fawshidukum ya malaa'ikati anni qad ghafartu lahum malaa'ikteedii marag waxaad iga noqotaan adoomahayga halka fadhiya aniga dartay u fadhiyay inaan dambigoodii dhaafay buu ilaahay yiraahdaa malag baa hadloo yiraahdaa fiihim fulaan adoon hebel la yiraahdaa majliska ku dhex jiray isagu muraadkiisu ma ahayn inuu xuskaaga dhageysto inuu ammaantaada umu fadhiisane laakiin muraadkan uu meesha ka lahaa markaasaa ilaahay odhanaya humul qowm laa yashqaa bihim jaliisuhum kuwaasi waa qoom kala fadhiistaan ama hooge isagana dembigiisa dhaafa baa ilaahay ku yidhaahdaa majaalistan ilaahay aan ku ammaanayno ee diinteenna macaan aan isku baraarujinayno ama qur'aan aan ku akhrisanayno ama xalaqaat alcilmi masaajideen aan kaga qayb galayno ama keligaa intood masjidka aad fadhiisata aad ku dikrinaysid aad waqtigaaga adduunyada intood ka soo goysid aad masaajidka ilaahay ku camiraysid dambi dhaaf baad ka helaysaa qalbiga ayaa kuugu xasilaya malaa'igta ayaa kuugu ducaynaysa ilaahay baad ugu dhowaanaysaa walbahaarkii adduunyada ayaa kaaga baaba'aya masaajidka huwa alladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim sakiina qalbigeenna ku soo degaysa sakiinadu waa maxay iimaankii aad lahayd baa iimaan kuugu ziyaadayaa aqoontii aad lahayd bay aqooni kuugu biiraysaa cilmigii aad lahayd baa cilmi lagugu darayaa qurbi min allahi hadba intaad ilaahay aad u dhowaan jirtay in ka badan ayaad ilaahay u sii dhowaanaysaa markaad masjidka ku nagaato